baa gargaar iyo qolo gacan u fidin kara gacal iyo xigti iyo ehel ka gartow dilbaad maxaa yeelay maxaa wacay gobana gurigeyga mooye xero geelu hoydaa geyga waa ka xaaraan gamaankana la iska leh maxaa wacay gobana bulsho ganacsi barataa guulkeeni mayse gaalo waxuu lahaanshaa hala gaasirane gabagaab cabdiqays lahaaye geedi baabo weliba laynkaa u dambeeye bulsho ganacsi barataa guulkeeni mayse gaalo lahaanshaha hala gaasirane waxa weeye maanta sida ay xaalka soomaalilandee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa muxuu ahaa maansada geedi baabo cabdiqays baa lahaa maanta bishu tahay 4-2 bishii tobnaad 2021 waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo mowqifka xisbiga wadani arrinta la xidhiidha shirkadda dubay falaay dubay iyo somaliland oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada in shirkadaas oo ay ka gadowday ama ay ka cadhootay go-aan ay soo saartay hay-adda duulimaadyada madaniga ee somaliland go-aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka dubay iyo somaliland la yareeyey laguna soo koobay shirkadda dubay falaa inay 2 maalmood un timaado 2 maalmoodna carabiya 2 maalmood oo kalena dela airline sidaasay hay-adda duulimaadyada shalay ogaasimo hadlay uu yidhi dabadeed waxaa wararku ay sheegeen oo saxaafaduna soo warisay weli waanay qolaa rasmi ka soo bixin shirkadda falay dubay inay iyaduna gebi ahaan ballaashay duulimaadyada ay somaliland ku imanaysay khilaafkan in ogtiin mooyi 2 biloodun ka horba la soo aftaro oo waxay waddanka ka maqnayd sannad iyo dheeraad falay dubay oo muran kale oo isna jiitamay u dhexeeyey somaliland iyo iyada 2 bilood ka horbay heshiiyeen ayaa la dhameeyey haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii oo joojinay bay yidhaahdeen iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanay inay cadaalad darro tahay arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo xisbiga muxuu ahaa wadani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka jamhuuriyadda somaliland sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn dastuurkuna ganacsiga somaliland xor buu ka dhigay qodobka 12-aad ee dastuurka jamhuuriyadda somaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xorta iyo mabaadiida suuqa xorta ah inuu ku salaysanayo ganacsigeennu wadan halkaas u taagan yahay arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo shirkadaha kale in loo xaglinayo arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno ganacsiga somaliland waa xor waxaa kale oo jirta in dastuurka somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatay inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto waanay dhacday waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan arrintaas waxay faa'iido ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer somaliland waxaa jirta in tigirka matalan dubay iyo hargeysa oo kale ay shirkadda falaay dubay iyo alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay halka 400 iyo dheeraad ay ethiopian airlines tahay yurub oo kale lacaga 400 oo dollar bay ka jaban tahay falaay dubay shirkadaha kale haddii aad qiyaasto sannadka oo dhan 100,000 iyo 30,000 qof baa somaliland yimaaday sannadkii 2019 oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah 100,000 iyo 30,000 qof baa yimid somaliland kana duulay haddii falaay dubay meesha ka baxdo waxaa qaaliyoobaya tigirka waxa ummadda somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow $30 million oo u badbaadi lahaa haddii ay falaay dubay shaqeynayso waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri culaysyo ujeedadoodu tahay
in loogu xaqliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteed shirkaddaas shalay agaasimo markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay anagu maanaan joojin. Dad waaweyn buu la hadlayay agaasimo, aad baan ugu xumayn sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu inuu sidaa u hadla, aad baan ugu xumayn. Dad waaweyn baanu nahay ummadda reer Soomaaliland, waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababta ay u joogjisay agaasimo waxa weeye go-aanka aada soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara ummadda reer Soomaaliland. Tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyo xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Soomaaliland ee lagu qaaliyeynayo tigirka. In shirkad gaara ay Soomaaliland u xaglisana arrin cusub maaha. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.